deegaanka xidhxidh oo laascaanood kaga beegan dhanka koonfur galbeed hilaadii 50 kilomitir waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka socday shir ay isugu yimaadeen siyaasiyiinka kala socda maamulka khaatimo golayaasha somalilan maamulka puntland iyo dowladda federaalk ee soomaaliya shirkan oo socday maalmo kooban ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha maamulka khaatimo brofesor cali khaliif galayd guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada somalilan baashe maxamed markii uu soo dhammaaday shirkan waxaa laga soo saaray warmurtiyeed nuxurkiisa oo uu ahaa sidan magaalada xidhxidh ee gobolka sool oo maanta ay taariikhdu tahay 7/2020 shir ay isugu yimaadeen madax ka kala socota maamulka khaatimo iyo golayaasha somalilan shirkaas oo bilow u ah sidii loo midayn lahaa hoggaanka siyaasadeed ee dadka degan gobollada sool sanaag iyo xayin ee ka kala tirsan dowladda somalilan khaatimo puntland iyo dowladda federaalk ee soomaaliya si meel looga wada abaaro danaha iyo dhibaatooyinka ka jira deegaanka iyo dadka ku nool gobolladaasi gebagabadii shirku wuxuu u baaqay somalilan iyo khaatimo inay ka qayb qaataan doorkii kaga aadanaa meelmarinta nabadii labada beelood ee bahar same iyo khayr cabdi ay ku heshiiyeen loogu baaqay xoojinta nabadda iyo ilaalinta xasiloonaanta deegaanka iyagoo laga codsaday inay tixgeliyaan xaaladda abaareed ee ka jirta guud ahaan gobolladan dambeyntii shirkan waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha maamulka khaatimo brofesor cali khaliif galayd guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada somalilan baashe maxamed faarax xildhibaan maxamed axmed dhakool xildhibaan cawil cabdulaahi caydiid xildhibaan maxamuud axmed yaasiin iyo xildhibaan maxamed cali hayaan iyo wasiirkii hore ee caafimaadka somalilan axmed xasan cali casoowe wiil ismaaciil haradig ee somali news tv lascaanood